bismillahi raxmaan raxiim daawad ayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenna baraafkaaga hooyo oo ka kooban toban erey oo af soomaaliya shan ka mid ah waxaa qaada shaafici ciise sulub oo dadka iyo bulshada weydiiya bal daawad ayaal aynu wada fiirsanno wada dheehanno siay dadku uga jawaabeen adigaagani hor fadhiyowna haddii aada ereyada garanayso oo ay xasuus kuu noqdeen iyo haddii ay kugu cusub tahayba bal aynu gudagallo daawashadooda barnaamijkeeni bar afkaaga hooyo ee bisha barakeysan ee rabadaan waxaan ku suganahay shirkada dharka ee seed style gudaheeda oo barnaamijka taabagelinaysa waxaana si toosan u gudageli doonaa su-aalihii tooska ahaa ee dadka sida tooska loo weydiinayay soo dhawo walaa barnaamijka baraafkaaga hooyaya bisha barakeysan rabadaan waan ku dhawey walaa barnaamijka waan ku dhawey magacaa walaa magacayga waxa la yidhahda sacad aadan cumar sacad oo erey soomaaliya ku diinay erigaa dad garata abaalmarin baad leedahay erayga saytuux saytuun saytuux saytuux waa erey soomaali macnihiisa sheegta erayga saytuux saytuux anigu af soomaaliga waa inaan isku fiicanaaban moodiya saytuux weli maan maqla saytuux waaba caane saytuux saytuux ma garan yariga kamaysid ayo maasanta isku daygaaga barnaamijka qaybta dambe yad ku ogaanaysaa saytuux macnihiisa macnayn kartaa laakiin saytuux imika mayshi barnaamijka marka daawato astaan uu ka soo kalo qaybta dambe adku ogaanaysa waxaan ka codsanaya tv ga in su-aalkan laygu celiyo maadaama aan ahay tartamihii koobaad ee barnaamijka laakiin sharcigu wuxuu qoraya halkaas su-aaluun halkaasoo aada baa umahadsantay waada madan walaa ku soo dhawo barnaamijka baraafkaaga hooyo iyo bisha barakeysan rabadaan maasha allah waan ku dhowahay magacaa gudoomiye qurbo joogta mustafa oday mustafa waxaan ku weydiinaa erey soomaaliya haddaad garato abaalmarin baad leedahay kuugu talagashay shirkadda seed style sax waan gartay waa mahadsan tahay ereyga waxaad weydiinaysaa balfid waa erey soomaali macnihiisa sheeg balfid balfid dee waxay noqonaysaa balfid ballaari may ballaari maaha bal ku cali balfid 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 waa waabin balfi balfi dee waa waabi taasna maaha hanima ma garanayaa ayo maadsan tahay ku soo dhawo walaal barnaamijka baraafkaaga hooyo iyo bisha barakeysan rabadaan walaal waa indhaway haystaan tv aad baan idinku mahadnaqay idinka magacaa walaal walaal cabdiqani cabdiqani oo erey soomaaliyan ku weydiinna ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay kuugu talagashay shirkadda seed style okay walaal okay waa mahadsantahay waa mahadsan tahay ereygan ku weydiin waxa way ereyga balaysin waa erey soomaaliya macnihiisa balaysin balaysin waxa weeye kolley garan maayo laakiin haddii aan isku dayo waxa weeye balaysin waa ballaadhin ballaadhin maaha ballaadhin maaha laakiin waa balaysin de waa wax baaxad weyn may maaha wax baaxad weyn maaha waa wax aduu soomaali weeye kelmaddu aad baaba dee ugu jirtaa gabayadeeni mar xagaa la eego balaysin waa horu socod baada horu socod miya waa mahadsan tahay barnaamijka qaybta dambe aad ku ogaanaysaa waxay tahay afkaaga hooyo iyo bisha barakeysa rabadaan waa dhowahay walaal aad baad mahadsantahay ramadaan kariim magacaa walaal waxaa laa jimcaalo xuseen jimcaalo barnaamijkan hore barnaamijkan oo kale ma ka qayb gasha may okay erey soomaaliya ku weydiin ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay haye ereyga balfit macnihiisa sheegsa balfit balfit balfit
دان وحنا قاني بالفين وحلا بالفين يا فيت بالفيت بالفين ما ها ميت ان باودن بس ميت بي باودن ما دي بدش بالفين تاي وديش اساسا قاناي ازمي تنان ايانك بالفيت بالفيت كورتو حلو جي با افغريسي وفتنا ودي ووحي لا فيت غريني ميل لغلني يا ها بالفيت بالفيت انو بالفين تاس ما غرني بالفيت دا ما غرني ما دي بدلي ني هو شرع قوا مدون اي ابا خبدون ها او رمضان خمات ميل نسكو ديسكاونت لسمين مي كازو لسيدينه كازو لسيدينه اونيو بالفيت داسي بالفيت ورو مو ما قش بالفيت وحي وقت هاي بالي قدرو كو كده بل نايو درو اما شمره ني مساسمها وما سنت هاي برنامج خيفت دم بي بعد كو غندون تا معني هيسو way aad baad waxay aad ka mad soo dhow barnaamijka barafkaaga hooyay iyo bisha barakeysan Ramadaan waa koow way soo dhowey dhowey magaca Mustafa Mustafa oo eray Soomaaliyan ku idinna haddii garata balmari baad leedahay way ariga soo xawayn ariga balaysin macniisa sheegsa balaysin ha eray Soomaaliya macniisa sheegsa waa fidnadkii hore una dunkii hore weydiisay ka duuntay ki hore adu barashiga garo dabar horta tagay ciwaab ka ciwaab mustafa ke balaysin balaysin waa balaysin waa balaarin may balaarin ma he balaarin ma he waa hada digta garbeene ayo santaa iska bar afkaaga hooyay iyo bisha barakeysan Ramadaan way ku soo dhawaaday magaca maxamed saabti maxamed oo eray Soomaaliyan ku idinna ariga haddii karata bal marin bal ariga saytuux macniisa shee ariga uu ka raadiyo san duuya kiyaa kirif burwa ma ya kanan ku idiye ka kaasa dhule la kicwa oo kan maani samayn garan ha balfi wax weyn ufki alaashan balfi ma hada fitwi ha balfi de ufki taa weyn lil ufitan ma hata eh ama balfi to ama waade waxad ka yar waxaad ka yar dheera inaad ka yar dheeraad is doonayso waxa waa waxaad yar nacday balfinto waa waxaad yar nacdo ku noqon waayay ila balfinid hayr sax bal waxaad ku noqon waayay ila yar sax balfinto waa waxaad yar ku noqon waad dabeecad aad ka diidayeen ka hadaad keentay ma hadlaa marka waad keentay sheeshi waabti waad ah sawa ma isa gabay ku jirto ama heesay ku jirto wey wallahi heesta horta ma qabannina anoo deelil iga deedaar iska heesay iyo wey gabayada dema dhigista gabayada laa gabayada deelwaan dhigista laakiin imka maxamed uu ku guuleystay su'aashii aan weydiinay oo ku hambalyeenayna waxaad ku guuleysatay abaalmarin ay kugu talagashay shirkada dharka ee Seed Style marhaba allana abaalmarin wanaagsan wadadeeda ha ku wadaan leeyahay abaalmarin wanaagsan uu ka abaalmarinay igana aye shirkada lafteeda maxaad shirkada lafteeda waxaan leeyahay shirkad jirta oo si jiraan doonta la hanoga yeelo saasan ugu hambalyeeyaa insha Allah ta'ala ana wana ku hambalyeeyaa soo dhow barnaamijka barafkaaga hooyay iyo bisha barakeysan Ramadaan insha Allah diyaar baan waa insha Allah magaca maxamed umar maxamed oo eray Soomaaliyan ku idinna ereyga haddii aad garato abaalmarin baad leedahay kugu talagashay shirkada Seed Style waa hadii Ilaahay waafajiyo subhana wa ta'ala ha ereyga saytuux macniisa sheegsa saytuux saytu wallahu aalam tam garani sid barnaamijka qaybta dambe ma dare ayaa saytu macnihiisa ku ogaanisa ii bedel daaye sharci guu amido midu ba waa yaada ay wana santa ku soo dhow walaal barnaamijka barafkaaga hooyo iyo bisha barakeysan Ramadaan waa ku soo dhowey man ku dhowey magaca wala wax la abdul xasan ana abdulow eray Soomaaliya ku diina haddii garta abal mari baa la eray saytu ya ereyga saytuux say saytuux ereyga soo amida ban malayn ya waa amida waxa soo saar Soomaaliga waxba loo yaqaanay saytuux ha waa saytuux ma maqash horta ereygan ni ereyga waan maqlay laakiin ween dilowsinay ereyga saytuux ayid waxaan ka maqlay baa in islaam baan ka maqlay waxa sabab way saytuux buu waxa si guyay inay lahayd ba garare saytu macnihiisu ma lahayn macnihiisu aan lahayn laakiin erga barnaamijka qaybta dabad ku ogaanisa barnaamijka macnihiisa ku soo dhow barnaamijka barafkaaga hooyay bisha barakeysan Ramadaan oo ku dhawaa walaal magaca walaal maxamed Usmaan
هاي اسمها أري سومالي كودينا أريك هذا تقدر تابع المريبة أريك قول يا قول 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 حويا يعني وشرب ما فيها قول وميل شرب ميل كرير ويان ميل شرب ما هاي تاس قول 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 يا ما كوا قول قول ما قول وي قول ورجع ما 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 يعني ما قول ريا حسي قول بانس وحول قول وي قول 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 ما وش أقول ما إيه وش أقول ما يان وما سنتاي كسرو برامج كبرافكا هو يجي بشبر كيسار رمضان أكده هي ولا غالي أكده رمضان بقى أنا واحد أسامة سفيمان أسامة سفيمان وكم قاعد أدير الكعدة هاتري أسامة سفيمان أسامة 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 ما واحد اللي وين بي أري سمالي كيدنا أري كهات كرتابة والمرين بلده ذي أري كبلفيد معني سيشكس بلفيد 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 دوا بلارن مرا بلارن ما هو ما سنتاي أمشي كبرافكا هو يجي بشبر كيسان رمضان وأكلوه ولا الأدب أكلوه ما قاعد ولا طاهر شام حرس taahiro eray Soomaaliyeen ku diina ariga hadad garato abaalmarin baad leedahay kugu talagshay shirkada Seed Style okay waan isku dayaa insha Allah taala digal aad santahay ee ariga waxa weeyeen ariga dhedeg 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 wallahi ma hayo mid ka dhedegta ama hisid okay ma di bedeli hore ma maqashay waa yar maqalay laakiin waa dab Soomaali ku sii dhimanayaayo hadaan lahaynin uu iska tagaya وما سنتي برنامجك غير ستنبت كوغان سادتك معنا هاي ان شاء الله وهي ما سنتي ادم كوغان كوغان هاي علينا كسو دو برنامجك برافكا هو يبشر بركيسن رمضان انا كودو ولا لا مكا ولا مكا شام سيسي دلالا شام اري صوماليا كويتين اري كاتات كرتا بالمرين بدل اري كدك وي اري ادك وحلو ادك سانير جهو ادك مركز كيريو ادك ماها ددك وي ددك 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 اه اوف صوماليا ددك dadag di wax meela meel bigu ku dhigo kala dadag leedahay oo dhig ah santay tasmaaha barnaamijka qaybta dambaha taa oo taayad ku ogaanis barnaamijka barafkaaga hooyo iyo bisha barakeysan Ramadaan waa ku dhawaay magaca magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed khadir maxamed oo eray Soomaaliya ku yidhin erayga hadad garato abaalmarin baad leedahay kugu talagashay shirkada Seed Style sax Soomaaliga sii isku tiin maxamed Soomaaliga waa ku aanay ay gabayada ma dhageysataa waa dhageysataa gabay gabayaageba dhageysataa waa xoolo ma dhageysan jiray hadda xagga diinta aanu bayray laakiin taa gabayaa baa wan hayo bali hada isku day jiray ba ana isku day jiray bal ku waagi mid inoo ku dhufo imkay inaga taaday weydiyay wa ma santahay een erayka Soomaaliga ku weydiin waxa erayga balaysin macnihiisa sheegis balaysin balaysi waxa weey balaysin ariyo iga baasatay laakiin markii hore waxay haysay sama balaysin okay wa ma santaa ku hanbaleenaya ku soo dhaw barnaamijka barafkaaga hooyo iyo bisha barakeysan Ramadaan walaal waan ku dhawaahay waanad mahadsantahay magaca walaal aniga walaal xamseekaysa la dhaha xamse oo eray Soomaaliyeen ku diin ariga dad garata abaalmarin baad leedahay haye walaal ariga waxa weeye ariga balfit macniisa sheeksa balfit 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 wa almaano waxa soo balaadhay amba u baahay amba oo u siyaadi weey balfid iyo ma garanayo kama garanaysi ayo ma santi barnaamijka qaybta dambad ku arki doonta macne barnaamijka barafkaaga hooyo iyo bisha barakeysan Ramadaan oo ku dhaw walaal magaca walaal Cabdirashid Maxamed Muuse Cabdirashid oo eray Soomaaliyeen ku idinna eriga hadad garato abaar maalin baad leedahay eriga dhedig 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 ah macnihiisa shee dhedig af Soomaalahan waxa la leedahay arado dhedo dhedam ya ah ma sahay ya saaray dhedig waxa la leedahay arada arada waxa weeyaan dhanaana xooluhu ay markay jeelan yihiin oo kale ay ruugan baa la leedahay dhedig okay aad iyo aad u mahadsan yahay oo ku guuleystay Cabdirashid Cabdirashid oo ku guuleystay kelmadaas macnaheedu waa saas sheegtay ma ino soo qaban kartaa kabay ama hees iyo waxay ku jirtaa ha haye markay dhanaha jiilaal iyadoo dheen markay dhadig garabta dhanaha jiilaalka markaas gabaygii waxa ku jirtay geela ee u lahaa umur Australia ay ku jirtay kelmadaasi markaa dhadig baa la leedahay wacarada dhanaan baa la xoolo ay cunaan baa dhadig la leedahay wa maasantahay waxaad ku guuleysatay abaalmarin ay kugu talagashay shirkada Seed Style aad bay mahadsan yihiin waxaan leeyahay shirkadaana waxaan leeyahay ku horumariyo afkeena si uu soo noolaado ereydaas oo kale dhadig
een waxa kala kamid ay erayada muxa dhabcaal sariig erayada noocaas kale Soomaaligeen horaa dib ha loo soo noo dadka hal baro ayaan leeyahay oo erayada dambe dadku isticmaalayaan erayadeena hore ka wanaagsan 190 erayad lagu hal soo celiyo Soomaaligeen hore saxda aha dib dadka dib lagu soo celiyo way wad maadsantay waxa ku hanbaliyeenow dirshidoon ku hanbaliyeenaya shirkada dharka ee Said Style ayaa kugu tala gashay abaalmarintan hanbaliyan kuleena hanbali hayo walaal wad maadsantay intaas baan daawadayaal ku soo gabagabeenayna barnaamijkeena bar afkaaga hooyo ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan daawadayaal u mahadcelinaynaa shirkada dharka ee Said Style oo barnaamijka taaba gelinaysa intan barnaamijkan maalinta bareedka ku kulmi doona waxaan idin kaga tagayaa asalaamu calaykum daawadayaal hadeen qaybta kaga nimaadno iyo sayidad kuga jawaabeen falcelinihii ka dhashay balimkana aynu ereyadii guda gallo eriga koobaad waa balaysin balaysinku waa shay markaasuun qabashadiisa la bilaabayo shay aan hore loo qaban oo hadda uun la doonayo in la tijaabiyo qabashadiisa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa balaysini birka adag macnaha hawl hadda la qabanaya oo aan hore loo qaban jirin waxay wadataa caqabadaheeda turunturadeeda iyo rafaadkeeda sida awgeed wax kasto la bilaabayo oo qof madaynayaaba waxay leedahay hawsheeda eriga labaad dadagu waa ciid dhanaan oo xooluhu kolka ay jeelan yihiin ruugaan si ay ugu jeel baxaan eriga saddexaad balfid waa diidid iyo saluugid iyo kasantaagid geela loogu heesaa darka biirta ah ha balfine bogo macnaha darkan biyihiisu ay isbedeleen waa joobeen ha qawadine wax kale laguma hayo isaga uun nafta ku maaweeli qowlkoo aada horeyo ubaxoqa waa jacad ereyga qowl carabigu qowl waa hadal laakiin marka ka soomaaliga loo yimaado qowl waxaa la yidhaa duurka yare curdinka ee cusub ayaa qowl la yidhaa ereyga shanaad waa saytuux saytuuxu waa harag sibraara ama waa sibraar yar oo haragga sakaarada laga sameeyo oo caruurta kolka ay xoolaha dhex joogaan ay jalka ku qaataan lix nadi waa ferow nadigii iyo warmahaygan ka dheer iyo waaxidkaygan hadlaaya intaasuu wadwadaa nadigu waa shaabuuga amba jeedalka fardaha lagu kaxeeyo toddoba bowdku waa muska reerkii waa la bowd furay macnaha oodii baa la doc faruuray oo xoolihii ku jiray baa xerada wax lagala baxay bowdku markaa waa xerada bowdheera qofka loo bixiyana waa nin la rajaynayo inuu noqdo nin hanti badan leh oo oodiisu ay dheer tahay oo karti iyo aduun bay lahay isugu daray ereyga sagaalaad waa agas axankaaga iyo agaskaaga waa laqaad agasku waa cuntada xawaalka ama xabaasha la dul keeno ee ay dadku cunaan baa agas la yidhaah axankuna waa ducada iyo allabariga guud ee loo sameynayo qofka dhintay ereyga u dambeeya masla ay waabeeyadu mar isu geeya aaidu waa weerar markaan ku arka adigaa jacaylku ayaa baara agagaarka beerkiiyo wadnaha layga ah aaidu waa weerar abaarid ku soo fiiqnaan daawadayaal intaas aynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii bara afkaaga hooyo waa duubidii dhoox qoraaradii Faisal Jamaal iyo anigoo Mawlid Aadana waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda barnaamijka baraafkaaga hooyo iyo astaanba nabadeey iyo nooli kulantay